marka beeraha dadka yaqaan loo diibay la jecel inta la iska dhaafo cid walba waxay taqaan loo diibay geeli waa loo diibay beerti waa loo diibay baddi waa loo diibay marka maxaa qabanaa annaga ma ilaa fiisaynaa wax walba diin loo diibay dadka beeraha ka shaqeynayaana hadii aad laas caanood iyo garow loo keeno dhibay noqonaysaa dad badan oo beer yaqaanaa joogo oo dhulkan beeraha laga rabeen u dhashteen hadda ka hor hooyadeed waxay soo gadatay geel oo maxsaro marinaayo ani marka geelkii ugu horeeyo oo gurigeeda la keeno waaye sharciyadana in goori goori loo ansixiyo ayaan qabaa dadka beeraha ka shaqeynaayana haddii aad laas caanood iyo garow loo keeno dhibay noqonaysaa dad badan oo beer yaqaanaa joogo oo dhulkan beeraha laga rabeen u dhashteen ayagaha loo dhiibo mudan wasiir hana iga leebin in shell holder laga dhigo dadka dadka beeraha agtooda yaallaan inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa ay dhadhamiyaan ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaallo awoowe ka awoowe uu taagnaa in mooska la raro qaraha la raro bubaayga la raro liinta la raro asagana uu waddada agtaanaada asagoon kaba haysanin waxbarashana haysanin arrintaas sax maa mudan wasiir haddii la rabo in la kala qabowsado saas in naloo sameeyaan rabnaa sheekaan rabaa inaa idin sheego dadka bini-aadanka waxaa raba ninba shaqadiisa in loo dhiiyo hadda ka hor hooyadeed waxay soo gadatay geel oo maxsaro marinaayo ani marka geelkii ugu horeeyo oo gurigeeda la keeno waaye geeli waxaa la yidhi hala raaco duurka hala aadiyo anigi wiil walaalkeeda geelayna lagu daray marka habeenkii sidaso idinka ka warqabtay waaba ogtiim inaa idin sheego baa geela ma soo hoydo habeenkii markuu roobka da-o marka dhiiqaday wuxuu diidayaa mugtahay kooraan loo xiray marka annagii markii ma naqaana mugtahay geeli habeenkii marka maqribkii markii la gaaro uu imaan waayo koortiyaan dhegaysanaynaa mugtahay anigi walaalkay qalalowdu marka waa raadinaynaa markaan maqalno marka koorta marka anig waxaan uleeyahay mudan wasiir in dadku waxay aqoonta leeyihin in loo dhiibo anaa geel ii dhiibaanu isku wareernay marka beeraha dadka yaqaana ha loo dhiibay lax jeclada inta layska dhaafo cid walba waxay taqaan ha loo dhiibay geeli waa naloo diiday beertii waa naloo diiday baddii waa naloo diiday marka maxaa qabanaa annaga ma ili fiirsanaynaa wax walba dii naloo diido mudane wasiir beeraha annagaa iskaleh sharcigan kuu sheegaayo fadlan ha lagu soo daro dadka shell holder ha laga dhigo dadka nolosha ha loo ogolaado dadkii aan la dhibin waa kala qabowsanaynaa beerahaan faraha laga qaado hoosheedan annaga naloo badiyo aadaan idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh ma idin iloobi doono sida sharafta leh aa ii dhegaysanaysaa mar walbo taariikhda aan idin xusi doonto assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees